la a wnaaata awooda nagala socotay meel alba ad joogtaan iyo si walbo ad noo maleysaa kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka odobada wararkeena ugu doorana waxaa kaida diyaaradaha bayrakhdaar ee dalka etoobiya ay kasoo gadatay turkiga oo duqeymo xoogan u geystay ciidamada new booliska iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo isku goobo ku sugnaa islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan kula jiray ciidamada ururka al-shabaab oo weeraro kala duwan ka waday gobolka bokool iyo sidoo kaleeto dowla deegaanka soomaalida madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo sir la yaab leh ay ka fakatay islamarkaana lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab isla markaana uu dabada ka riixayo dagaalada dowladeegaanka soomaalida maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday ral wasaaraha soomaaliya xamze cabdi bare oo ku fashilmay magacaabista golaha wasiirada iyo sade caqabadood oo hortaagan ayaa warkee sitg a wardkaga bogaon qyb kami iiagolaaacabka oo mushin ka dhana madaxne xasan sheeh maamd wada ilmarkaa la sugam aaboo lsoo gub o aaaraa soo gaaay cidamada xooga days aeebi e diyara daka eia ay ku adamen asqaawr istuuriyaha igula sugan saaiibka wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soomalia an dho aa ku bilowne ra-saal wasaare xamse cabdi bare ayaa waxaa la leeyahay in uu ku fashilmay magacabista golaha wasiirada saddex caqabadood ayaa hortaagan ba la leeyahay maxaa kamid caqabadaha hortaagan antaago aad iyo aad ba u mahadsan tahay dhegeystayaashana waan ka mahad celinayaa daawashadaha iyo sidoo kale gerbistaaga ay marwalba noo muujiyaan haddii aynu ku bilowno wararka la xidhiida caqabadaha hor taagan ra-isal wasaarha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaalia xamse cabdibarre oo la sheegayo ama haatanba ay tahay caqabadaha hor taagan saddex caqabadood taasi oo salka ku haya xisbiga uu kasoo jeedo saamilyada siyaasadda iyo sidoo kaleeto laba xubnood oo muhiim u ah golaha wasiirada oo ah wasiir kuxigeenka ama aadhahe ra-isal waaare kuxigeenka iyo sidoo kale wasiirka arimaha dibadda haddii aynu ku horeyno midda la xidhiidha xisbiga uu isagu ka tirsan yahay dem ljadid oo mar walba n uu lisii soo gudbiya isla markaana uu hor keeno كوريني اسلام كان ايسكو مرلايين لبدا وزير ووزير يعني رئيس وزير يا يسدوك الوزير كارمها دبدا ومدح حسن شغ محمود او تواسقو ان انو نقضوه وزير كارمها دبدا رئيس الوزير كوراء حكومة دا هلغارسين تا محمد حزير غبلة يسدوك لتو ان رئيس الوزير كوراء رئيس الوزير كوينكا هوراء عندها ان مهدي محمد قوليد او رئيس الوزيران هاتن ان حمزة او ربو انو انو نقض رئيس الوزير كوينكا ارمها سي ayaa inta badan laisku marilaayahay sidoo kaleeto qodobada la isku marilaayahay waxaa kamid a shan iyo toban wasiir oo iyagana ay wataan gudoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha golaha aqalka sare dhammaantood ayagana ay listii soo gudbisadeen oo ayadana gebiahaanba arrintaasi waa la isku marilay ta kaleeto hadal u horey <muchos> u dhahay raisal wasaaraha xamse cabdibare oo ahaa in afrikaanka soo fargelin karin siyaasadooda yo sidoale way raban ay yagu dhamaa iyo maansi aee uumahadalkaasi iyadna wa uu hortaagan yahay oo saamia siyaaad w raugu yaraan inay tala ku yeesaan xukuumada lasoo dhisayo marka caabadaha inta badan ku gadaaman in rasalwasaar uku fashilmo islamarkaan larabo in la fashilyaa waxaan ognahay in uu haatan muddo bila uu soo dhammaystay isla markaana golaha shacabka u weydiistay in loogu daro tabanberi taasi uo ku sababeeyey safaradii badnaa ee madaxweynaha uu dalka kaga baxayay iyo sidoo kaleetoo khilaafyadii ka dhashay isjijiidkii doorashadii qabsoomi weyde ee soo jiitamaysay muddada labada sanaca

en yani mas-uuliyiinta ugu sarsareeyo oo ay xataa ay ku jiraan saraakiisha ciidamada oo ayaga laftirkooda tuun weyn ka qabo madaxweynaha qaabka u wax u wado marka heshiiska maxaaba lagu gaaraaba haatan xaaladdu waxay maraysaaba in ayaga lagala noqdo codka kalsoonida oo xildhibaanada qaar ayaaba wadaan la leeyahay mooshin ka dhana madaxweynaha iyo sidoo kale ra-isal wasaaraha warar kale ayaa soo baxaya oo madaxweyne xasan sheek maxamud laleeyahay xoga sir ah ayaa laga helay inuu dabada ka riixayo dagaalka dawladegaank lagu qaaday islamarkaana heshiisyo hordhaca u la yeeshay urka argxiaa waay soo baxeen di markweerarlu m hay u hanba falal amniga lid k ah oo haatan xataa la sheegayo in gudaa goblka afdheer ay a waaaddh

sheegay inuusan la dagaalamayna ururka argagixisada al-shabaab taasi oo micnaheeduu yahay madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu heshiis la galo ururka a-shabaab taasi oo sababi karta in gebiahaamba ururkani ay daaada ka baxaan oo ay soo aooa arintaasi waxa u jawaabay mahadkaratay o ami horjoogayaasha ururka argagixisadaa-habab waxaana uu sheegay in ayagu aysan marnaba hoostegaynin dawlad ka amaraadatawrmoodaa in madaxweynuhu uu wax qarina siyaasada si fiican loo fasiromad aga aado madaxweynuhu wuxuu qarinayaa islamarkaana u daah saaraya sidiiaan ka dheeaadaadaadis istimaac a ee mark dambena uu ka bixiye raaligelinta taas oo haanba haysato baraha bushadaalmasr aylasoo galen may marka heshiisye mugdi ku jiro ayaa halkaa a ara aya keen kart in calaaadka labada dal gebi ahaanba

ma aysan soo qaadanin kamanayna tacsiinin taasi waxay u muuqataa in xidriirka kala dhexeeya ururka argagixisada inuu aad u weyn yahay markii la fiiriyo qaabka aysan uga hadleynin falalka ururka argagixisada ay u geysanayan amaka geysanagudahawaaa soo baxaysa in xildhibaano golaha shacabka kamida ay mooshin wadaan oo ay doonayaan in madaxda ugu sareysa ay xilka ka tuuraan bal madaxda la raba in ilka laga tuura moshinkalaga rimoshinkasugu jira mid waa mid lala sugayo rasal wasaaraha labada beri inuu wax kusoo magacaabiya inay kaleeto haddu kusoo magacaabi waayo codka kalsoonida ayaa lagala laaban sida or

ay soo magacaabi waayeen golihii wasiiradu ayaga isku qabsadaan taa kaletana waxay keenaysaa fashil xukuumadau imaxubno kamid a xubnihii lagu qabtay gobolka afdeer ee ka tirsana ururka argagixisada shabaab waxay sheegeen in laga soo abaabulay dalka masar oo ay iyagu qaarkood ay u shaeynaen oladamarma jirwarkaasi horta waa un yani bumbuunin iyo sidoo kale kabadbadin dagaalkii ka dhacay gudaha dalka ethobia gaar ahaan deeganka soomaalida marka ayagaan u deyneynaa iyo waxa faahfaahin e kasoo saaraan cidda wraagaag ugu dambeyntii diyaaradaha dalka ethobiya e e kumadika u kacaa sida kuwa dhuulyaha aan lahayn ee laga soo iibsaday dalka turkiga

horta santago ciidamadan ama diyaaradahan ba haddii ciidamada xataa dhib ay u geystaan ayagu masoo qorayaan oo ma dhahayaan dhib ayaan ugeysanay ciidamada ooahaa taasi waxay ku keneysaa fashil iyo sido kaleto in lagu kalsoonaan waayo

bal maligu sarsarea oo eegin dyaarad etobia ay duqeyn xoogan u geysteen ciidamo katirsan xooga dalka soomaalia iy sil u kleo kuwii ku dabajiray ururkii weerark kusoodaygrjabka soo gaaaciidamadaaad au tirabadana wa eege ina dib kasoo aahi aaariu leeg waan sid kaleet ay la xidiideen maamulka doleganka soomaalid o gka warhaaaranw يعني أريد تذكر سبب سلجة سوقي سيدو قلنا إن أمريكا أيه ويسكرها ديارنا نايكو ما دن دعمت الجودي أو دولانكا إن نقول بحينة الجودي تضرب الصومال يا إن هاوكاسيلجة سو أبالي وحارلسوقي يا إن دول دجانكو أريد تاسي أيه بياجك صفران سيدو قلنا توا وهاي إذا نلفلي يا إن مامركه جبرك بقول وأي غنا أهمش أيه دبعته دكان عضه إن أي غنا وركه صفران خسارة أنتو ليجيا بحدس aad io aad baa umaasntaha kaasi wuuu aha maamed wacane oo inala socodsiinaa xaaladihii ugu dambeeye ee gobolka aka mahaela oogie wararkdambe ayd kaga bogaoonaa khasaaraha ciidamada labada dhinacba soo kala gaaday iyo dagaalada xadka gobolka baol iyosido eeudeeegobadhesidoaleetdal huban oo ka tirsanurka argagxiaa ayaa lagu sheegaa gudaha gobolka afdheer wararkeena dambe ayaaad kaga bogan doontaan goobaha ay kusuganyiiin iyo wararka ramiga ee la idiida ainl socokga كنا فرطة سياد أهشان حقي وجد بي ذلك الصومالية وحنسد أو كله تورك كنا دم بعد كجب بقطر تان من خلاف كا في الصومالية يسد أو فشل كا مع عابستك قلها وسير ذا إياه وح هرتاجا إكو كذا من أيام مر البقى دين سو جد بنتونا أت أيام دي كمات علينا تاني كله تدم داوديال وحن دي كتجينا أمانة الله